waa bil aan rabno laba wax inaan helo. Kow, in ilaahay dembigaaga dhaafo, hadda maaha inaynu iyada dembi kororsanno. Dadka qaar baa bisha tan musalsalaad iyo balaay, bishii uu dembiga hore iska rogi lahaa mid cusub bilaaba. Maaha bil uu qofka bini aadamka ay kaslaan noqdo, bilaad marna hurudown marna ma aha. Waa bil qofka muslimka ay ijtihaadu ku jiro, waa qofka muslimka ay waa bil uu dadaalkiisa xadkii kama dambaystaha isku dayaya inuu gaadhsiiyo. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in ilaahay dembiga ka maydho. Wuxuu rabaa ajar inta ugu badan leh inuu shaqaysto. Wuxuu rabaa inuu ku biiro min cutaqaa'ih, kuwa ilaahay naarta ku xoraynaya. Habeen walba naarta badh baa laga xorayaa bisha tan oo dhan. Wadaaka fi kulli layla, buu nebigu yidhi. Habeen walba ummadda muslimka qayb ka mid ah naarta laga xoreeya. Inaad u dadaasho sidii aad ugu biiri lahayd kuwa naarta laga xoreeyey. Waxay dhahdaan culammadu, bisha tani waa shahrun litakyiir, gebigeedba waa sistamkaaga nololeed oo dhan inaad dib u hufto, balaan cusub inaad degto. Acmaal gaaraa jirta uu bishani noo sii tilmaamay, waa kuwa ugu culus ee treeninka lagu qaato. Treeninada ugu culus kow, de isaga waa ramadaan, waa wada garana, iyada in la soomayo waa garana. Waxyaabaha ugu culus ee bishan la qabto waxaa ka mid ah, nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waa bishuu malakul jibriil qur-aanka la daraasayn jiray. Malakul jibriil baa u yimaada nebi maxamed, iyo malakul jibriil baa waxay daraaseeyaan kitaabka alle, ilaahay hadalkiisa. Idan bisha tani bay culammadu yidhaahdaan waa bilu qofka muslimkii u xidhxidho inuu ku tadaburo ilaahay kitaabkiisa oo fahmo ilaahay muxuu nolosha ka rabaa. Idan bisha tani waa bilu qofka muslimkii u xidhxidho warbil ilaahay warkiisa fahm horta. Rabbi waxa uu kuu sheegayo, rabbu samaawaati walard ayaa adiga kula hadlaya bidaatig. Dadka qur-aanka markay akhrinayaan cid kale ka fakeraan, cid kale ka fakerin, adigun baa ilaahay la hadlaya, qof walba gaarkiisa loola hadlaya. waxyaabaha bisha tan uu aadka u qaban jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda muslimiinta u faray waxaa ka mid ah dee qiyaamu leylka, taraawiixda, salaadaa badan ee la tukanayo, inaad salaadaha badsato. waxyaabaha la isfaray waxaa ka mid ah bisha tan aadka loogu dadaalayo oo nebigu samayn jiray atasaduq, sadaqaadka, inagu inaynu inagu xunnaaba aynu badinay inaynu dadka waxun siino. sidaa awgeed ayuu saxaabigii muxuu lahaa, nebigu wuxuu ahaa mid deeq badan, dee asliyan baa nebiga caadadiisa waxayd weligii wax la weydiiyey maya ma odhan. aduu balqiyaas qof wax la weydiiyey aan maya odhanin. haddana isagoo sidaas noloshiisu ahayd ayaa la yidhi, haddana ramadaan wa kaana ajwad mima yakuun, wuxuu ahaan jiray fi ramadaan, bisha ramadaan wuu ka deeq badnaa bilaha kaloo dhan baa la yidhahdaa. intuu bishaa bixiyo way ka gadisnay, waxbixintiisu ka riix lmursala bay ahayd buu xadiidku tilmaamaya. sidii dabayl dhabanaysa, dabayl babanaysa ama dhabanaysa ayuu la mid ah. yacnii nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu way furray. bisha tani waa bil markaa dadka muslimiinta ee takaafulul ijtimaaci isu naxariistaan, foqorada wax la siiyo, masaakiinta wax la siiyo, qaraabada la xidhiidhiyo, tolka la xidhiidhiyo, cid walba wax la siiyo. waxyaabuhu nebigu bishan samayn jiray waxaa ka mid ah, iyadoo cibaadadiisu ay saa u badanto, haddana bisha qayb ka mid ah dunidaba ka sii go'i jiray. marka horeba bisha cibaadaa lagu jiray, haddana qayb kaloo bishan ka mida buu ictikaaf wax la yidhahda samayn jiray. the last days baad ku jirtaa, 10 maalmood ugu dambeeyana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ictikaafi jiray. markaa ictikaafku macnaheedu waa maxay? xaaraan iyo baabkaa ka kaalaya mubaaxaadkii iyo xalaashii buu ka tegayay. xataa xalaal ajar looga qorayuu ka tegayo, ajar ka weynuu raadinayay. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo talmaa, ninku gabadhiisa markuu u tago duu xalaal ugu tago ajar baa loo qoraa, siduu xadiidka nebigu ku sheegay. laakiin 10 maalmooda dambe maca dumarka waa laga fogaanaya. walaa tubaashiruhunna waantum caakifuuna fi lmasaajid baa ilaahay yidhi, haweenkana ha la dhaqmina idinka oo ictikaafsan baa la yidhi. idan 10 maalmood calaa'iqu dunya kullaha buu jaraya, wuxuu u fasax qaadanayaa inuu umuurta aakhiro oo qura bisha ka shaqeeyo. 10 maalmood umuurta aakhiro oo qura
uu ka shaqeeyo. Waxyaabaha bishan ku badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ducaa ilaahay baryadiisa. Walidaalik baa aayadda ducada ugu khaasaysani waxay ku soo aroortay maxay? Fii wasati aayaati sawm waida saalaka cibaadi canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyuminuu bii walyasta. Aayaadkaasi kadib baa walaa tubaashiruhunna, maanta aayaadka dambe ictikaafkii ka warramaya soomka, aayaadkii soomka kalena waa ka horeeya. Idan waxay dhexda ugu jirtaa maxay? Waxay dhexda ugu jirtaa ramadaanka. Walidaalik baa culammadu waxay dhahdaan waa astaan tilmaamaysa khusuusiyada ay dacwadu baryada ilaahay leedahay bishan gudaheeda. Daba ayuhal axiba, ilaahay wuxuu ina leeyahy waan tasuumu khayru lakum in kuntum taclamuun. Kuwii cudurdaarka la siiyey ayaa haddana waxaa la yidhi wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, markii la yidhi ayaa haddana waxay dhahe waan tasuumu khayru lakum in kuntum taclamuun. Adigoo cudurdaar haysta haddana waxaa la yidhi waan tasuumu, soomka idin khayr badan haddaa wax garanaysaan baa ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala, haddaa wax garanaysaan. Haddaba ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay bisha tan soo socota insha allahu tacaala. Diyaargarowgeennu ha noqdo sida aynu ilaahay ugu noqon lahayn, rabbi ugu xidhmi lahayn, aakhiro ay u noqon lahayn taargetkeenna ugu weyn, iyo saynu cadaabkeeda uga badbaadi lahayn, janna ilaahay u weydiisan lahayn ee u geli lahayn. Bisha tani marka ha noqoto daal badani waynu kaa muuqdaa, oo ah faidaa faraqta fansab, ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa inaynu ku daallo ee bil kaslaamnimo badan ay naga muuqato, laziness bil aynu qaadno maaha. Bil dadku caajiso waan soomanay qof waliba idhaa nafta kasii baxdo, ee waa bil aada u baahantahay, waa tababar baad galaysaaye. Koob iyo toban bilood oo dambaad usii sahay qaadanaysaa, koob iyo toban horena dembigoodaad iska maydhaysaa. Waa bil aad usii saha qaadanayso, cafaariiddii waaweyneed ee abaalisadii baa lagugu soo dayn doonaa markay dhammaatay, seed siga celin lahayd. Haddaa treeninka ugu sii jirtaa ibliisaanu dib kuugu duufsan lahayn iyo kooxdiisii. Idan haddaad bisha lafteedii dayacanto, dee waa waad wada dayacmaysaa. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay man xurima khayruha faqad xurim, ama uu aamin u leeyahay Jibriil oo leh ninkay ramadaan usoo gasho fansalakh oo ay dhammaato walam yugfar lahu, uu leeyahay afka ciidda ha daro, nebi maxamedna uu aamiin leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, inta gaadha bisha tan ee asiibtee ka faa'iidaysata ee ilaahay ugu dhowaatay in rabbi inaga yeelo. Sala allahuma cala muxamedi wa cala alihi wa saxbihi wasalam, alxamdulilah.